hanjibaadii shalay muusabixii uu ku dhigaayay beesha habar jiclo ayaan ka soo digay roganay waxaanu xusbigi kulmiye markii hore haddana anaga wadana noqonay kulmiye ayaan u ololeenay maanta uu ka soo digay rogtay waxaanu leenahay intii garatay inay ka soo digay rogato xusbiga kulmiye horta markii hore waan soo dhaweynay een qudbadii shalay halka ku qudbadeenaya ayaan ku xaroonay waxaanan ka soo digay rognay kulmiye maanta waxaanu ka tirsanay wadani dhamaan dadka meesha fadhiyaana waxay ka xanaaqeen hadalladii oo shalay soo qudbadihiisii iyo kuwii horeba dareenkii horeba iyaga oo hayay ayay kaa shalayna ka sii xanaaqeen mid ka mid ah xafiisyadii xisbiga kulmiye ku lahaa magaalada burco ee gobolka togdheere ayaa waxaa xafiiskaasi la wareegay iyo taageerayaashii ku sugnaa xaruntaasiba isla markaana ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana si weyn uga shaqeeyey islamarkaana ka shaqaynayay sida ay xisbiga wadani ugu biiri lahaayeen xildhibaan hore mubaarak bidhi iyo sidoo kale axmed sakaaro waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina xubnahaasi iska casilay xisbiga kulmiye ku soo dhoweeyey xisbiga wadani mas-uuliyiintan uu ka mid ahaa xildhibaan hore mubaarak bidhi iyo sidoo kale axmed sakaaro iyo egas xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhi oo maanta xisbigii uu ka tirsanaa ee kulmiye ka soo digay rogtay kadib markuu iska casilay maalmo ka hor guddida kambeynka waxaanu doonaynaa inaanu la wareegno gurigan oo kulmiye hore u ahaa maantana doonaya inuu wadani noqdo dadka halkan isugu jooga waa dadkii kulmiye waa dadkii shalay isu soo baxa u sameeyey madaxweyne muuse biixi aada iyo aada iyo aada baan ugu faraxsanahay qolada gurigan leh gurigan hore u haystay ee ugu kiraysnaa ee gartay markuu shalay qudbadeeyey inuu u hanjabayo dadkoodii iyo salaadiintoodii iyo ganacsatadoodii u hanjabayo waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta haliyay weyn mubaarak yuusuf cilmi inuu maanta isna xisbiga yimi oo uu noqday garab weyn oo firfircooni iyo xoog ku soo kordhiyay xisbiga inuu maanta soo galay oo uu durbaba maanta shaqadii bilaabay aada iyo aada iyo aada baan ugu faraxsanahay wuxuu noqon doonaa haliyay weyn oo aanu ka wada iska wada barbar dagaalanno ayuu noqon doonaa mubaarak waanu saaxiib dhow nahay oo aanu wax badan wadaagno waan idin soo dhoweynaynaa imkaaniyaadkii iyo wixii a u baahnaydeenna diyaar baanu idinla lahay guri ka mida guryihii xisbiga kulmiye ee xaafadda balaasa way joogaan guddidii xafiiska iyo taageerayaashii kulmiye ee shalay u soo baxay madaxweynuhu waa dumarkii iyo raggii uu shalay ee madaxweyne muuse uu kaag hanjabayay ee usoo baxay weeyaan ayaa maanta gartay markay dhegaysteen ama iyagoo joogo dhegaysteen inuu raggoodii madax dhaqmeedkoodii iyo guddigoodii uu yidhi waa dambiilayaal waana xixinaya ayay noo yeereen iyagaana go-aansaday waxaanay nagu wareejinayaan maanta xafiiskoodii sidii buu furnaanayaa wadani buu u shaqaynayaa mushaar cabdiraxmaan cirre u shaqaynayaa codkay siinayaan labada codba xisbiga iyo musharaxaba aada iyo aad ba u mahadsan yihiin runtii waa dad runtii dareen leh waxa weeyaan wixii shalay ka dhacay ee burco ee hanjabaadahayd madaxweynaha madaxweynuhu sameeyey ayaa keentay maanta inay ka diga rogtaan xisbigii kulmiye oo ay dhisaan cabdiraxmaan iyo xisbiga wadani waxaan usoo jeedeynaa cid kasta oo iyaguna maaragtay shalay joogay iyo cid kasta oo dhegaysanaysay iyo cid kasta oo laxajaxa ka dal kale
إني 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 كسب يراس بالدونكا. قارك مذا مسؤولين تحفيز كريك عنتكو هاي الله الله ورباهين تها أي شيء جي إني جودهام بكوريجين حسب جم حافظ ككل مية إسلام ركانا أودي جروكتين حسب جم معارض كوضني وحنا شيء جي إني كعرادن قد بدي مالن تشل أيوك تجدي مدحونها سو مالن مقالة برع حرتها قبل كتقدر كاسو كشيء جن إني كعرادن مدام وصلادين تبلها برع برع ولد معسين هاي حرق وسيد أي شيء جي نه. لما أنت يا مرجان وقبضتي شلي تلقي السنة هذان ونهاي بيلوين تهبر شعره وحنو قوان كوقا هذا ناي أنت يا ده هالكن السقطي مي إن إنه كجورني كان هنشبيه يحس بي كان كل مية وانو جور وضني لما أنت يا وحنو كبيرة يحس بي وضني حفيش كان كل مية وفرة واكشوا دكاركتي وحو أشوا دكاركتي يحس بي وضني لما أنت كميش فلي على وحكحنا عن هذا الذي أو شلي سقط بديه شيء يو كوي هرب الدرين كوي هرب أيه أو هي أي كاشلي لك شيء حناقة مركا وحنولي اللهي ضدي هو شدا أقرأتين أو أركتين فالحمد ماشى تعالى يعني كان أشيد هذا هو وصو أسرادين كني إيو بقفدين إيو وحجرس كني إيو أقوليها كني بقى وبهدل إيو هذا قرشين وأكون بهد سنتي وأكون بهد سنتي لما أنا قوم قاعد وياهم مرايا لمحمد ديرية حس بقال شلا يو بكتر سنة كل مية كل مية أيام ولا لين ما أنت رأوه كسر دقرتي waxaan leenahay intii garatay inay ka soo digirigato xisbiga kulmiye horti markaa wal soo dhaweeyna een qudbadii shalay halka ku qudbadeenaya ayaan ku caroonay waxaan ka soo digiragnay kulmiye maanta waxaan ka tirsanay wadani wadani ayaan u codeynaa labada codbadani baan seenay insha Allah taala waxaan faraxsanahay inaan ku guuleysano adkayga roo sareeyo markasta hanjibaadii shalay muuse bixi uu ku dhigaayay beesha habar jiclo maxaan ku raahayeen ka soo digiroganay waxaan nahay xisbiga kulmiye markii hore haddana anaga wadana noqonay labada codna waxa iskale wadani ayaa la ciigay ducaali bukhari telefishinka sahan buro